nolol ku dhisan daacadnimo isxilqaan edeb iyo dhowrsanaan ayay in muddaha wada daadihinayeen youtuberiska caanka ah ee reer nairobi cadnaan suba model ee xidigta dhoola caddaynta ku waxan ee geeska africa suba star lady xafsa kuweyn xidigan oo ah saaxiibada nolosha balse dadka qaar ay u fasirtaan sida lamaanayaasha kaalinta koowaad goor hore ka galay romantic youtubers of the year king ck iyo dumaashi manaal model ayay dadku qaar tibaaxayaan in ay nolosha ku bareejeeyeen ka gadaal markii xafsa kuweyn iyo cadnaan model ay soo wada bandhigeen kalsooni asalkeedu tahay saaxiibtinimo saaxiibadan nacabka uu ku xanto inay wada akhalgaleen maxaa ka run ah guurkoodase goor muu dhici doonaa weydiimahaas waxa ay la mid tahay baneysashada guurka labada wada dhashay bulsho badan oo ku nool shanta qaaradood ee adduunka ayaa caawa dhaayahooda ku arkaya xafse iyo cadnaan in aysan lamaano ahayn geesiyaashan wanaag badan ayaa ku nool nolol walaaltinimo tii ugu wanaagsaneed uu aadanaha ku intifaaco balse shakhsiyaad badan ayaa ku taamayay xilliga uu dhacayo meherka xafsa kuweyn iyo cadnaan model caawase afkii ayaa juuqda gabay model iyo super lady ayaa maalmahan baraha ay bulshada ku kulanto soo dhigayay muuqaale dad badan shaki weyn ku abuuray taas oo dhalisay in shakhsiyaad aan inta badan warka hubsan ay la soo boodeen shaacinta akhalgalka arooska walaalaha nolosha cadnaan model iyo xafsa kuweyna diyaariyaha warbixinta liibaan mustafa isxaaq liibaan shoorla waxa uu leeyahay hawaaro jacaylka walaaltinimada daacadda ah tan iyo kulanti dambe cadnaan model iyo xafsa kuweyn guul iyo gobonimo waarta bishaaro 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 isbitaalka somalis specialist hospital oo looga bartay adeeg caafimaad oo tayaysan ayaa bulshada soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu hayo fursado laba qaybood ka kooban oo kale ah kow qalliinka baabasiirka iyo fistulaha oo bilaasha waxaana qaliimadan fulinaya maktar ruushiyaana oo heysta khibrad gaaraysa muddo ka badan 20 sano sidoo kale isbitaalka fursadda labaad uu hayo bulshada soomaaliyeed ayaa ah daweynta ilkaha si gaara xirista ilkaha iyadoo qofka laga qaadayo $150 oo keliya waxaana adeegan caafimaad fulinaya dhakhtar siriyaana oo ku takhasusay orthodontisticis oo ah xirista biraha ilkaha fiiro gaara fursadahan waxa ay ku egyihiin inta lagu guda jiro bisha febraayo ee sanadkan 2021.